culays jamhuuriyadda soomaaliya mudane axmed maxamed maxamuud siinaayo ayaa maanta ka qayb galiyay askaran oo loogu sameeyey magaalada hargixuun cabdikariin xaaji cilmi oo dhowaan ku geeriyooday waddanka hindiya ciiba naxariistii jannaa allaha ka waraabiyey oo maanta la keenay dalka madaxweynaha ayaa ka hadlay shakhsiyaadda marxuumka cabdikariin xaaji cilmi uu ilaahay naxariistii jannaa allaha ka waraabiyey samir iyo iimaaniyo ehelkiisa ka qasiyey waxa uu dhammaanba ka soo qayb galiyay aaskaasi qaran ee loo sameeyey bulshada haldoorkooda waxaana dhammaantoodba ay mas-uuliyiintii sarsare oo dhan iyo haldoorka bulshaduba ay ka markhaati kaceen uu ahaa marxuun ku sifoobay waddani islamarkaasina uu ahaa marxuun inta badan danta qaranka ka shaqayn jiray sidoo kale ka soo qayb galayay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna murashaxa madaxweyne muuse biixi cabdi cabdicasiis maxamed soomaale iyo wasiirka madaxtooyada somaaliland maxamuud xaaji cabdi oo dhammaantoodba ka markhaati kacay mas-uuliyiinta aaskan ka hadlay ayaa si weyn uga hadlay shakhsiyaadka marxuum cabdikariin xaaji cilmi iyagoo ku tilmaamay inuu ahaa shaqhsiga keliya ee uu ka xishooday qalinka madaxweynaha somaalilan ee sinaayo siir xaaji ayaa sidoo kale ka sheekeeyey halkarnimada marxuumka waxa uu ahaa buu yidhi shaqhsi qarankan qaali ku ah halyay qaran ayuu ahaa waxaana u dheeraa taariikh dheer waxaana uu ahaa buu yidhi nin dun iyo dadnimo wanaagsan waxaana uu ahaa nin dulqaad leh oo dabeecad wanaagsan dikriin waxa uu sidoo kale ahaa buu yidhi nin aan dhacdhac lahayn nin aan dustus lahayn waxaana uu ahaa nin danta guud ee ummadda ka soo shaqeeyey oo taariikhda ummadda ku xardhan hadday tahay buu yidhi halkankii dibo xoreynta dalka iyo hadday tahay halkankii dibo dhiska dalka iyo hubka dhigista intababa allaha u naxariistay marxuumka ayaa aaskaasi waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba bulshada soomaaliland iyo haldoorkooba iyagoon u kala harin waxaana uu halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siinaayo waxaana hadaladiisii ka mid ahaa bismi illahi raxmaan raxiim cabdilkariim xaashi cilmi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho samariya iimaanna ehelkii iyo qoyskuu ka geeriyooda ka siiyo iyo kulligeen nin wadaniya oo dalka u dhintayba ahaa ilahay naxariistii jannaha ka waraabsho samariya walaal ka siiyo aamiin ayaanu leenahay cabdinaasir axmed xasan telbishka caalamiga african cable t v magaalada hargeysa